waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah waxa way idin kaga imaanaya Haga Media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida dawladda Soomaaliya oo calaamadeysay xubnaha laga saari doono gudigii doorasho ee horaan lagu dhawaaqay taliyaha ciidanka xooga dalka oo go'doon ku ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dagaalo ka socdaan dagaal culus oo ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo qasaare culus oo halkaas laga soo warinayo barqad jaamac Batuun oo ka mid ah dadka la heebsooco ee dega deegaanada Soomaaliland oo si la yaab leh ugu soo baxay doorashooyinka halkaas ka dhacay dhawaan codadkoodana wili la tirinayo iyo wararkii ugu dambeeyay isla Soomaaliland iyo natiijooyinka halka la kala marayo oo aan idin soo gudbin doono haddii ay tahay markii ugu horeysay aad naso booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso waa maalinimo axad ah taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6 bisha May sanadka 2022 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka horeynay taliyaha ciidanka xooga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa ku go'doonsan qaybo ka Shabeellaha Dhexe iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga helayo taliyaha ay halka uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage ayaa muddo ka badan 10 casho waxa uu ku sugan yahay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii u dambeeyay ay ka socdeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ciidanka dawladda oo ka kala baxay degmooyinka Jowhar iyo Raageceele ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan iyadoo wixii markaas ka dambeeyay ay Al-Shabaab wadeen abaabulka weerarro ka dhana ciidanka dawladda sida xogta saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka ay ku soo gudbiyeen taliyaha ciidanka xooga dalka General Odawa Yusuf Raage ayaa la qorsheeyay in uu halkaasii ka soo baxo maalmimadii Arbacadii aynu ka soo gudubnay waxaana jirtay in xog Al-Shabaab ay heleen ay sheegayso inay diyaariyeen weerar abaabulan oo ka dhana taliyaha ciidanka xooga dalka sidoo kale ciidamada xooga ayaa baajiyay safar kale oo Arbacadii iyo Qamiistii ka horeysayba ay qorsheenayeen in ay madaxda sarsare soo diraan gaar ahaan taliyaha ciidanka xooga dalka waxaana la sheegay Al-Shabaab in ay diyaariyeen dagaalamayaal gaadiid qaraxyo laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey waana sababta ilaa iyo haatan taliyaha uusan uga soo dhaqaaqin gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka Warciise ee duleedka degmada Jowhar waxay ku dileen Corneel Maxamed Cabdi Waaxid Faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xooga dalka waxaana la sheegay in weerarkaas ay la damacsanaayeen taliyaha ciidanka xooga dalka General Odawa Yusuf Raage ciidanka xooga dalka ayaa toddobaadyadii dhawaa waxay xoojiyeen howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana ka go'an in gobolka lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo qatarteeda marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in ciidanka xooga dalka ay dhibaato kala kulmi karaan xeelado cusub oo Al-Shabaab ay adeegsanayaan oo xagga miinooyinka iyo gawaarida qaraxyada laga soo buuxiyey waxaa meel mari doonta dhowaan codsigii ay soo jeediyeen golaha midowga musharaxiinta oo ku saabsanaa xubnaha laga shakisan yahay ee guddigii doorasho horey dowladda ugu dhawaaqday guddiga arrintan loo xilsaaray ayaa xaqiijiyey xubnaha qaar in meesha ay ka bixi doonaan iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saari doono liiska gudyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan dhowaan ayaa markii golaha midowga musharaxiinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay u gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabo kala duwan ay u calaamadeeyeen islamarkaana eedeymo kala duwan ay ku hoos qoreen ayaa waxaa muuqanaysa in guddigan ra-iisul wasaaraha uu xilsaaray kasoo talabixinta arrintan ay intooda badan yihiin kuwo ee markaasi si dhow ula socday xaaladda mid midna u falanqeynayay shakiyada laga qabo iyo waxay salka ay ku hayaan guddiga xaqiijinta xubnaha gudyada doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii lasoo magacaabay ay baaritaan dheer kadib sameeyeen islamarkaana ay ogaadeen dadka qaar eedeyntii loo soo jeediyey inay sax tahay kuwa qaarna ay ka madax bannaan yihiin iyagoo xafiiska ra-iisul wasaaraha si toosa ula wadaagay waxa caddeynta ah ee ay hayaan iyo waxa weli aysan helin
guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacad gudahood ah ay ku soo magacaabi doonaan xubnihii bedeli lahaa 34 qof oo guddiga gabi ahaanba laga saari doono. ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in xubnaha la qorsheeyay in guddiga laga saaro ay markii hore ahaayeen ku dhawaad 45 xubnood, hase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xoogan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta, taa oo dhinaca Villa Soomaaliya ka imaaneysa. guddigan ayaa la filayaa in dhowaan ay si rasmi ah u shaaciyaan magacyada xubnaha 34 ah ee meesha baneynaya. dhinaca kale, xubnaha golaha midowga musharaxiinta ayaa laga sugayaa in ay ka falceliyaan go'aanka uu guddiga 33 qof ama 34 qof oo keliya meesha uga saarayo, iyadoo ay soo gudbiyeen 67 qof oo ay si weyn uga shakisan yihiin, laakiin kala bar intii ay soo gudbiyeen ayaa meesha ka bixi doonta. madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi weli saameyn ku leh xaaladda doorasho, islamarkaana marba marka ka dambeysa doonaya xubno isaga taageersan inuu ku darsado guddiyada doorashada, kuwa oo u fududeyn kara xildhibaano isaga taageersan inay soo saaraan kadibna doorashada mar kale dib ugu guuleysto. laakiin hamiga noocan oo kale ah horey waxaa ugu guuldareystay Xasan Sheekh Maxamuud oo malaayiin dollar ay ka khasaartay xilligii uu diyaargarowga doorashada 2016-kii. markana Somaliland, Somaliland waxaa weli socota in si in yar ah loogu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashooyinka, balse waxaa indhaha caalamka mar qura soo jiitay siyaasi Barqad Jaamac Batuun oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland kuwooda lagu tiriyo inay ka soo jeedaan dadka la heeb sooco, laakiin xaqa u leh in ay hogaamiyaan guud ahaanba Soomaalida. waxaana codad la yaab leh uu kaga soo baxay goobihii doorashada. Barqad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxna gobolka Maroodi Jeex ayaa ka soo muuqday liiska xubnaha ugu horeeya ee ku soo baxay natiijada hordhaca, isagoo noqday xubinta koowaad ee ka soo baxday xisbiga Wadani. guddiga doorashooyinka Somaliland oo goor dambe oo xalay ah ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaa sheegay in Barqad Batuun uu ku soo baxay codadan 20,231 qofood. Barqad waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu codadka badnaa golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu ku soo baxay tiro 3 jibaar ka badan xildhibaanada inta ay ku soo baxayaan marka la eego musharaxiinta kale ee la tartamayay. Barqad oo ka soo jeeda beelaha laga heeb sooco guud ahaanba reer Somaliland, tan iyo markii uu bilowday ololaha doorashada dad badan ayuu quluubtooda hantay, isaga oo runta u sheegayay guud ahaanba dadka reer Somaliland wixii been ahna ka fogaanayay. natiijada doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ee la shaaciyay ayaa waxa uu xisbiga Wadani ka helay 7 xubnood, waxa uu xisbiga Kulmiye ka helay 8 xubnood, halka Wicid uu helay 5 xubnood. natiijada la shaaciyay ayaa ahayd mid si weyn loogu dhagataagayay maadaama gobolka Maroodi Jeex uu yahay gobolka ay ka soo baxaan xubnaha ugu badan ee golaha, wuxuuna noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland uu shaaciyo natiijooyinka si hor u dhac ah, iyadoo haatan wixii ka dambeeya si toosa loogu fadhiyo in natiijooyin isku filan oo dhammaanba soo gunaanadaysa xaaladda ay soo saaraan dhinacyadan. gobolka Galgaduudna, haddii aynu eegno, dagaallo ayaa laga soo sheegayaa halkaas, iyadoo dad ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. faahfaahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya 2 maleeshiyo beelood oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu ka qarxay inta u dhexaysa deegaanada Duculey iyo Baxda Gaabo, kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadkaas halkaas wada dega. wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku hayo muran ka dhashay baraago laga qoday deegaanadaasi iyadoo la isku adeegsaday hub aad u culculus. inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay dagaalkaas iyadoo ay ku dhaawacmeen 2 qof oo kale. sida warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka, waa dadka waxyeelada ay soo gaartayna waxay u badan yihiin maleeshiyaadka. xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, waxaana ishor fadhiya maleeshiyaadka rasaasta isku ridaya iyadoo aysan jirin waanwaan weli bilaabatay oo dadkan lagu kala leexinayo. deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhowaanahanba waxa ay martigelinayeen dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo u dhexeeya guud ahaanba maleeshiyaad isku deegaan ah, hase ahaatee isku haya nidaamka looga faa'iideysanayo khayraadka muhiimka ah ee deegaankooda yaala haba ugu badnaato dhinaca iyo khayraadka biyaha.
isla natiijooyinka Soomaaliland hadii aynu dib ugu laabano waxa muuqanaysa xisbiga kulmiye in meelaha qaar uu uga sareeyo dhamaan labada xisbi kale ee mucaaradka isla markaana dadaal badan ay ku bixinayaan xubnaha xisbiyada mucaaradka inay kor isku soo qaadaan natiijaduna ay noqoto mid dhexdhexaad ah oo gudiga commissionka meelna uusan u leexan natiijada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex waa la shaaciyay waxaana ay xisbiyada u kala heleen kulmiye oo 8 ku hoggaaminaya wadani oo 7 ah iyo waliba xisbiga uu cid marka la isbarbar dhigo uciid iyo wadani wadani ayaa meelo badan kaga sareeya waxaana loo arkaa in Faisal Cali Waraabe uu aad uga gaabiyay nidaamka ugu fudud ee reer Soomaaliland uga dhaadhicin karo siyaasadiisa haddii xisbigiisa uu ku guuleysto hoggaaminta guud ahaanba dadka reer Soomaaliland doorashada Soomaaliland waxay soo jiidatay guud ahaanba caalamka iyadoo aad loo falanqeynayo waxay ka dhigan tahay in reer Soomaaliland ay weli u dhagtaagayaan in ay noqdaan dad madax bannaanidooda ay sheeganayaan ee 30 sano ugu dambeeyay aadka ay u wadeen ka dhabeeya dimuqraadiyadana oo walaalaya gudaha wanaaga inta warkii caalamka inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo.